ay ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo aan si toos ah idinkaga soo tabinayo istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Magaciiguna waa Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay maanta deegaanka Qalimow ee u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, waxaa ka dhacay qarax, kaasi oo ay waxyeello, dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay dad isugu jira askar iyo shacab. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay goob ay dadku markaasi ku badnaayeen. Arrimahaasi waxaan wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha degmada Balcad ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Qaasin Cali Nuur Qaasin Furdug. Mudane guddoomiye, siday wax ugu dhaceen deegaanka Qalimow? بسم الله الحمد لله رب العالمين صلاة الله على رسول الله عبد العزيز وما سنتاي مركو الرسول قيمة عليا مرق حتى حوما وحا وتحسيدين انتي دباتك سوكا تقريح قد عاي ما انت ديغان كغليمو ضاك شعب كاها ايضا ما ديكو شهيدة الكاس قرحاس وقد عاي مقايد عيدك الشاك عبايين راشين اللي قعون ايه meesha soo qarax ka dhacay waa Qalimow. Waayahay, intay la egtahay qasaaraha, maxaase falcelina oo maamulka uu ka sameeyey arintaasi? Dadka dhaawacase gurmad ma loo fidiyey? Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Hortii qaraxa wuxuu geystay qasaaro isugu jirana naf iyo maal oo u dhexeey oo uu ka geystay ciidamadii dowladda ee maqaayadaas raashinka ka cunayay amniga sugaayay iyo dadka shacabka ee meesha aagga ka dhowaa iyo dadka maqaaxida lahaa. Dhaawacyada waa gurmada u fidinay ka maamul ahaan iyo Hirshabeelle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba. Waxaa geynay goobaha caafimaad ee magaalada Jowhar, qaarkood waxaa u soo qaadnay magaalada Muqdisho, intaasoo gargaara u fidinay. Waayahay, maxaad qaban doontaan oo tallaabooyin ah mar haddii amnigii meelaha marar badan dhacdooyinkaasi ay ka dhaceen? Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Horta warkayow, xaaladaha amni waa dareemi kartaa dalka xaalad amni uu ku jiraa, howlgallaa socdaan, shaqooyina ka wadnaa deegaanada intu dhexeyso Balcad iyo Jowhar, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee iskaashanaya waxay wadaan howlgal si ay u carqaladeen howlgalkaasi. Waxay sameeyeen si ay ummadana u tusiyaan ummadda ay amni darada jirta u tusiyaan iyagoo ka shaqeynaya. Waxay sameeyeen maqaayadaas iyo qarax geliyeen, insha allahu mana saameyn doonto howlgalka socda. Howlaha shaqe ee dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee maamulka degmadeenka gobolka iyo hawshaas ay deegaanadaas ka wadaan ma saameyn doonto. Haddana waxyaaba badan nooga degsan, maxaa yeele hadda cadowgu wuxuu maraa inuu inta soo dhuunto maqaayad shacab leeyahay uu qarax geliyo oo raashin laga wada cunaayo dadka shacabkii oo magaalada gudaheeda ku taallo oo xero ciidan aanan ahayn oo meel ciidan degaha ahayn oo kontrol ahayn. Marka waxaa muuqatay uu naflacaari yahay meesha ugu dambeysay marayaan, insha allah waana rajeynayna in laga guul keeni doono waqtiyada soo dhow isbuucyada ama bilooyinka nagu soo hadda. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasin Cali Nuur Qaasin Furdug, oo telefoonka ugu waramayay barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, wuxuuna si toos ah idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo baxayay tuunno la xiriira dad Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo in ay qayb ka yihiin lacago iyo musuqmaasuq laga soo sheegayo waddanka Mareykanka. Eedahaasi ayaa soo shaacbaxay, waxaana muuqata ama soo shaacbaxday in dad Soomaaliyeed arrimahaasi loo haysto. Si aan wax badan uga ogaano, waxaa qadka iskeebka dalka Mareykanka si toos ugu jira Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka una dooda xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Maxamuud, ugu horreyn, waxa ka imaanaya ama howlaha ka soo baxaya waddanka Mareykanka ee eedaha ah iyo lacagaha maqan iyo musuqmaasuqa iyo Soomaalida la sheegayo inay qayb ka yihiin? Marka hore, maxay yihiin? Bal inoo sharax.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم داونا يا ملك استوى جوك تومان السلام يا عبد عسيس أوكي يونيفرسال تي في نيا بحذا شقالها والسلام يا هذا أصل لابتو سؤال هذا ما أنتي خميس تاهيد أو لبعتنك بيش جنوري سنة كان لبعتكم إياه لبعتنك أي وحى إذا ماذا صدق هاي عدود أو كم إذا فدرالك مريكن كا إيو لبها عدود أو كم إذا جوبلك أي وحى أي قالين حفيزك وين مت كم إذا هاي عدها بحني انتظر دكا دخل جوده هوسيو لسينيي هي عدا سولي هذا فيدين اور فيوجر او كتا لمغالدا مينيابوليس كديب بارتانكي وهاي شيغان هادها دولدا ان لعقه بدن او لوغو تلاغلي ان لسيو علمي وباهنا عنتدا لوغو تلاغلي علمها لو انكم كام دخل جوده هوسيو وليبا خيلغي حد عذر كان سفركا او جري كورونا ان لا لوسداي او سي خلدن لو استعمالي marka eedeyntaas ay hadda wadaan idaacadaha ayaa aad uga hadlay Mareykanka iyo kuwa waliba ee localka ah ee gobolkan Minnesota ee arintan runtii waa arin aad iyo aad ay uga fajaceen ee community-ga Soomaalida si kalena looga falceliyay baraha bulshada iyo goobo kale waayay lacagaha si la sheegayo in la musuqmaasuqay xageebay ku maqan yihiin tuunada jirana maxuu yahay Soomaalidu qayb ma ka tahay sida lagu waramayo horta lacagtan runtii hay'adan feeding our future waxa la aasaasay 2016kii waxana runtii 2017kii ay shaqada bilowday in ay qaybiso cuntooyinkan waxayna aad u soo caanbaxday hay'addu xilligi hadda corona u jiray oo ilmaha inta badan iskuulada aada ay guriyaha joogeen ayaa loo geeyay dadka cuntooyin taas ayaa markaa waxa keenta in runtii dhaqaale badan lagu bixiyo marka hay'adda runtii markii 2018kii dakhligeedu 300 kun buu ahaa waxa la layaabay 2021kii 192 milyan marka lacagaha runtii hay'adda waxay ku xirnay dad badan oo organizationo ama urro u adeega dadka Soomaalida iyo ganacsato ayaa wada shaqeyn kala dhaxeysay oo contract-yada siinaysay marka waxay leeyihiin lacagaha badan ayaa si khaldan loo isticmaalay lamana gaarsiin lacagtan iyo adeegii dadkii loogu talagalay waxaa jira dad badan oo organization oo lagu soo qoray newska waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo iyagana magacyadooda la shaaciyay iyo lacagaha ku baqan marka hay'adda baareysay oo federaalka waxay sheegeen lacagaha in loo isticmaalay guriyo in loo isticmaalay safaro in loo isticmaalay mataqana siyaabo kala duwan oo lacagtaasi aan sidii la rabay dadka loo gaarsiin marka Cabdi Casiis arintan hadda waa bilow baaritaana dabcana koleba waddanka nidaam iyo system ayaa ka jira baaritaankaas socda hay'adahan federaalkaana maaha waxa ay hadda ay iska suubinayeen waa waxa ay baaritaana oo ay soo wadeen sanadkii hadda tagay 2022kii oo ay koonadii iyo goobaha ganacsiga kulli information-o xoga badan kasoo report gareeyay kadibna baaritaanka sidaas ku bilaabay marka hadda waxaa jira dad badan oo runtii la sheegay magacyadooda la shaaciyay iyo goobo ganacsi marka waa bilow baan leenahay arintan runtii wax oo ma ahan uma arko wax inta badan dhaca waa in lacago si khaldan fraud loo isticmaalo waddanka Mareykanka Soomaalidu runtii dadka Mareykanka degan bay ka mid yihiin waa laga yaabaa in koleba mustaqbalka in la ogaado waxa xaaladan ay ku dambeysay laakiin hadda waxa oran karnaa waa bilow baaritaana waana eedayn maxaa laga filan karaa marka baaritaanka lagu hayo lacagahaasi la musuqmaasuqay ama maqan maxaase ka soo gaari karaa ama falcelin kaga imaan kara Soomaalida tuhunkaas qaybta ka ah sida lagu waramayo runtii Cabdi Casiis barnaamijka anaga muhiim ayuu noo ahaa community-geena dad badan oo dakhligoodu hooseeyay ayaa jira waxaana rajaynaynaa barnaamijku inuu sii socon doono baaritaankuna ay wataan hay'adaha lagu talagalay kadib waxaan koleba ogaanaynaa baaritaanka markii uu dhaco hadda waddankan nidaam iyo sharci ayaa jira ciddii markaas dabcan lagu helo dambiyo waxay marayaan processka caadiga ah oo waddankan laakiin koleba community-geenu waa dad fiican waddankan ka shaqeysa taxi bayrisa hay'adaha kala duwan u shaqeeya waddanka dhaqaale soo geliya mashruucaana runtii ay ka mid yahay mashruucyadii dadka lagu shaqeynayay marka haddii ay jiraan dad individual ah ama ganacsiyo yar oo dambiye galay dabcan ta iyaga la raacan doonaa oo wax community-gi saameyn doona ma ugu dambeyntii maxaa howl ah oo ka muuqanaya Soomaalida dhexdeeda ama isku xirnaana oo la xiriirta kiisaskaas la soo warinayo
maxaase ay ugu gaashaaman karaan howlahaasi socda? Dabcan kolay baa runtii dadka soomaalida dad shaqaysta saan sheegay weeye, marka un waa jiraa mar haddii lagaa sheego waddankan mediaha lagaa sheego in mataqaana musuqmaasuq waxaa jira xoogaa sumcad daraa oo communitiga soo gaartay way jirtaa, oo mediyihii baa runtii dadka aada looga sheegayaa in lacag taxpayer si khaldan loo isticmaalay. Laakiin anigu waxaan qabaa in dad individual ah ay ku ekaan doonto hawshan oo saameyn weyn ayna communitiga ku yeelan doonin, waana wax annaga keliya maaha. Maalin walba waxaa dhaca furood badan oo kan ka badan oo dadyo kala duwan ay suubiyaan. Hadda sharci baana ka jira waddankan iyo nidaam, baaritaankaas baana sugaynaa waxa uu ku dambeeyo. aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamuud Muuse Xasan, b b c oo u dooday xuquuqda dadka Soomaalida ee gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka, oo qadka skype-ka barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal ugu waramayay. gudahana intaas ayaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka oo idiin tabinaya anigoo Cabdicaziis. Okay, tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.